محمد بيح يونس وزير كوريري ما حد يبدأ حلقة ناصر كهل كواب تري صدا حسب جمع عارض كوداني وين مدة بس عضال قوم قناة ذلك دي بدي سياسة كدي بقص وقذا النقضي مجال دار جيسة عاصمة دقي جسم على لان وحنا جرون كدي رضاه عقال سوين وقصد ويحبنا كمدا وكان كوقص ري حسب جمع عارض كوداني يسرقين كلو إسلا حسب جم كواب تري صدا قواس وسوين وكفر عسنا دي بس وقذا النقشة السياسة جن سامين تقول أحلى حسب جمع عارض كي كدهم با جعب جريس مال لان waxaan halka ugu horeyn ka hadlay Munir Ahmed Igaal la taliyaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani arrimaha warbaahinta isaguna kalmado soo dhaweeyna goobta ka jeediyay dhaweysay wafti balaadhan oo gaaminayo maxamed biix yoonis oo garanaysan oo ka tirsan madaxda ugu sareysa xisbiga wadani wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliland shakhsiyad caan ku ah wadanka Soomaaliland iyo guud ahaan caalamka ba oo weynay Cabdixakiim Haaji Saciid oo isaguna kamid ah aqoonyahanada reer Soomaaliland iyo waliba mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxa maxamed biix socdaalkiisu runtiisaga inoo faahfaahin doona lugtiisa ugu weyn ahayd xaflad ballaaran oo saad ku aragteen ba social media ba baraha bulshada iyo wasaadadaba birri ka qabsoobi doonta magaalada Hargeysa oo siyaasiin tiradoodu dhowr iyo toban kor u dhaaftay oo haldoorkii magaalada Hargeysa ah ay ku soo biirayaan maxamedna uu kamid ahaa dadkii hawsha aadka uga qayb qaatay sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay aqoonyahan Cabdixakiim Haaji Saciid oo kamid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland ee dalka dibadiisa ku nool xilligana shaaciin uu ku biiray xisbiga mucaaradka wadani madaxda xisbigeena soo dhaweysay waxa kaliya tan aniga oo markii ugu horeysay xisbi galo sababtan xisbigeena aadina waxa weeyaan waxaan u arkaa Soomaaliland inuu baahantay in la badbaadiyo gunaanadkina waxa halkaa erayo kooban ku cabiray ujeedada socdaalkiisa dib ugu soo gadaan noqday magaalada Hargeysa maxamed biix yoonis isaguna tilmaamay inay ku salaysan tahay ka qaybgelitaanka munaasabad ballaaran oo maalinta beri ee xisbigu u qabanqaabinayo inuu ku qaabilo siyaasiyiin mugyi miisaan ku dhacle bisha weynta Soomaaliland aad iyo aad baan idin wada salaamaya gebi ahaantiin marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda xisbiga wadani oo halkaa aad noogu soo dhaweysay maanta waxaanan jeclahay inaan laba kelmad oo kooban idhaahdo taasoo sidaa uu u sheegay Munir aan u imid berrito inaan ka qayb galo xaflad aad iyo aad u ballaaran oo haldoorkii magaalada Hargeysa iyo regionkeeduba ay berrito ku soo biirayaan xisbiga wadani taasoo aan hormood ka ahaa hawsheedan aan muddo ku jirnay taasoo aad iyo aad u jecelnaan dadka aad iyo aad ugu soo dhaweyno kalaan ku maqnaa hawla xisbiga uu leeyahay of course inta badan aad sabaan joogay waxaan jecelahay inaan gabi ahaantiinid wada salaamo shacabiga reer Soomaaliland salaamo ku yariyo kuweynba ilaahayna uga baryo abaaraha iyo dhibaatooyinkeena wada ina soo maray ilaahaynu naga dulqaado ilaahayna inoo fudayo dhibta ummadda haysata waxaana jecel oo kale inaan ilaahdo dabcan waxay naga dhaxayay tartan casaabta waxaan kula tahay in la gabi ahaantood in hadalka turxaanta la iska ilaaliyo in tartan xalaala oo nadiifa oo bulshadu jeclaysato loo tartamo nin kastaaba maalinta doorashadu tahay uu ka soo qayb galo dadkuna inay kaarkooda qaataan oo ay ka qayb galaan oo muujiyaan inay maanta gacantooda ku ceelbixi karaan waxaana ilaahay ka baryaa inuu si fiican doorashadaasi noogu dhacdo odayaasha ugu waaweyn baan ahay ayatollaheedaan ahay waxaan ahay dadka ugu miisaan weyn markaa iminkana xisbiga hawlihiisu baan ku maqnaa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.